bilowga filmka waxaa noo la sheegaya in dagaalo sokeeyo iyo burbur uu ka dilacay waddanka Spain kadib markii uu xilka la wareegay maamulka Italia qalalaasaha waxa uu sababaya in qeyraadka dalka uu yaraado si xal loogu helana maamulka xilka la wareegay ayaa amar ku bixinaya in la dilo dhammaan haweenka uurka leh maadaama cuntada dalka taala ay yaraatay tanina waxay sabab u noqotay in dad aad u fara badan isaga haajiraan waddanka Spain intaas kadib Mia iyo Nico ayaa nala baraya ayagana waxay ahaayeen lamaano rabay inay isaga baxaan waddanka Spain haatanna waxay ku sugnaayeen goob sharci darro ah oo dadka lagu dhoofiyo labadoodana nin dalaal ah ayaa waddada ku hagayay xaqiiqdeena in waddanka laga baxo aad iyo aad kaad maadaama uu qalalaasa socday nasiib xumana ninkii muqallaska ahaa ayaa ka dalbanaya in loo baahan yahay lacago dheeraada ugu dambeyntiina Mia ayaa farantigeedii arooska u bixinaysa si ay markaa labadooda u badbaadaan dadaal dheer kadibna lamaanahan waxaa la keenayaa goob ay yaaleen gabaarida konteynarada qaada konteynarada waddanka Ireland ayaa si toos ah loogu dhoofinayay halkan waxaan ogaanaynaa in Mia ay uur leedahay sidoo kalena dad kale oo ayaga la mid ah ayaa konteynarkan isku qarinayay mana aysan jirin qof qof kale la hadli kara maadaama aad uga walwalayeen sidii ay Spain uga bixi lahaayeen Nico xaaskiisa iyo shukulaato siinaya wixii uu kaliya haystay ayaana ahaad waddanka Ireland waxay ahayd meel ay ku badbaadi karaan maadaama aysan qalalaase ka soconin subaxdii xigtay safarkooda ayaa u bilaabanaya gaarigii uu konteynarka saarnaana wuu dhaqaaqaya Mia waxay ka walwalaysaa cunugii caloosha ku sido balse Nico ayaa xaaskiisa niyadda u dhisaya intaas kadib si lama filaan ah gaariga ayaa istaagaya isla markaana dad kale oo cusub ayaa gudaha soo galaya muqallasiinta waxay isku dayayaan inay ka dejiyaan dadkii gadaal ka soo galay nasiib xumana xoog ayay uga soo dejinayaan ayagoo aan kala saareynin dadkii cusbaa iyo kuwii hore u sarna Miko dadkii la soo dejiyay ayuu ka mid ahaa xaaskiisana hadalkeeda cidna ma dhageysanayso intaas kadib dadkii la dejiyay konteynarkan cagaaran ayaa la saaraya waxay inta xigana lamaanahan taleefankooda ay ku wada xiriirayeen Nico wuxuu u ballan qaadaya inay dib u kulmi doonaan intaas kadib intii ay waddada ku jireen waxay sii dhexmarayaan dad badan oo ku mudaaharaaday dowladdii kale taliska ahayd si kastaba ahaatee xabadihii lagu tuuriyay labadii konteynar ee saameyn u geysanaysa Mia baqbaqa ay ka daawanaysay sida arxanka daran ee loo dilay dadkii mudaaharaadayay intaas kadib gaarigii ay saarnaayeen ciidamo military ah ayaa joojinaya si ay markaa u baaraan waxa ku dhex jira gudaha konteynarka ciidamada waxay ku hanjabayaan inay bannaanka u soo baxaan dadka gudaha ku jira haddii kalena in xabado lagu furi doono ayaa loo sheegaya Mia isla markiiba waxa u suurgalaysa inay ku dhuumato box aad u dheer korkiisa kaasoo konteynarka dhex yaalay marka gabadhan ay albaabka furtayna militariga toogasho ayay ku bilaabayaan Mia oo meel sar ku dhuumanaysana oo hinta ayay isku celinaysa maadaama la dilay dhammaan dadkii ay isla socdeen intaas kadib ciidamada militariga meedka ay gudaha ka nadiifinayaan waxay inta xigana gaariga way iska fasaxayaan Mia waxay isku daysaa inay la xiriirto ninkeeda si kastaba ahaatee kama qabanayo saacado kadibna Mia konteynarkii ay saarneyd markab ayaa la sii saaraya si toos ahna markabkan wuxuu u sii socday waddanka Ireland nasiib xumana Mia waxay ka walwalaysaa haddii ninkeeda uu ka soo baxsan doono waddanka Spain waqtigu wuu soconayaa waxayna soo kacaysaa konteynarka oo dhaqdhaqaaq sameynaya intaas kadib markabkii ay saarneyd ayaan ogaanaynaa in duufaanu aad u xoog badan ay ka hor imaadeen Mia way maqlaysaa codka badmaaxiyaasha balse naftooda ayaa ayagana halis ku jirtay markabka gabi ahaan wuu gadoomayaa gabadhanna madaxa iyo konteynarka ku dhufsanaysa intaas kadib saacado badan kadib ayay soo kacaysa duufaanadii waa ay joogsadeen dhammaan konteynaradana badda ayay ku wada dhaceen haatanna kaliya biyaha ayay dulsabeenayaan Mia Nico inay la xiriirto ayay isku dayaysa balse shaashada taleefankeeda si fiican uma shaqeynayo intaas kadib boorso uu qof kale wata ayaa arkaysa gudihiisana taleefankan ayaa ku dhex jiray si kastaba ahaatee security ayaa ku xirnaa simkaarka tanina waxay ka dhigaysaa inaysan qofna ka wici karin intaas kadib waxay ogaanaysaa in biyaha uu baqbaqa ka soo galayo tani awgeedna bokasyadii konteynarka saarna iyo baaritaan ku sameynaysa ayadoo ka raadinaysa wax ay biyaha uga hortagto mid ka mid ah dhar ayay ka helaysa islamarkaana way xiranaysa intaas kadib waxay sii baaraysaa bokasyadii kale ugu dambeenna sharootadan ayay helaysa islamarkiina baqbaqa ay ku xiraysa si aysan biyaha gudaha ugu soo galin intaas kadib si lama filaan ah qeyla iyo bannaanka ka maqlaysa marka ay hubisayna konteynarkii uu ninkeeda saarna ayay arkaysa Mia argagaxya u bilaabanaya inkastoo aysan waxba u qaban karin dadkii konteynarka saarna intaas kadib lafteeda ayaa moobeelkii ay heshay gashanaysa nasiib xumana Nico taleefanka kama qabanayo konteynarkii uu saarnaana biyaha ayuu dhex quusaya tanina Mia waxay ka dhigaysaa inay isdhiibto iyadoo rabteen inay mindidan isku disho si lama filaana cunugii caloosheeda ku jira ayaa dhaqdhaqaaq sameynaya tanina waxay ka dhigaysaa inaysan isdelin intaas kadib way iska hordaysaa nasiib xumana waxay soo kacaysaa iyadoo biyaha konteynarka uu sii kordhayo Mia waxay isku dayaysaa inay xal u raadiso iyadoona xitaa bilaabaysa in biyaha ay bannaanka u sarto xoogaa kadib taleefankeeda qof ayaa soo wacaya qofkana ninkeeda ayuu noqonaya isagana wuxuu u sheegayaa in konteynarkii cagaarna mar hore laga saaray haatanna weli waxa uu joogay waddanka Spain Mia waxay la wadaagaysaa xaaladda xun ay ku sugan tahay
marka habeenkii la gaareena marka la doofaano ayaa badda ka dhaxdhacaya xaaladda waxay ka sii dareysaa marka xanuunka foosha uu ku bilaawday doofaanada aad ay u xoog badnaayeen si kastaba ha ahaatee Maya way halgamaysaa nasiib wanaagna gabar yar ayay dhalaysa intaas kadib box-kan ayaa cunugteeda ku dhaxridaysa si ay biyaha container-ka uga badbaadiso waxay inta xigeena Maya waxay isku dayaysaa inay duleeliso meel weyn oo ay ka bixi karto iyadoo marka qalabka duleeliyaha isticmaalaysa waxay kadibna gabadheeda yar ayaa ooneysa stress-ka inuu ku sii badanayso arintan sidoo waqtiga uu socdayna Maya waxay sii wadeysa in container-ka ay sii duleeliso nasiib xumana iyadoo dhameen rabtay mashiinkii ay ku duleelinaysay ayaa batteriga ka dhamaanaya intaas kadib mindidii ay wadatay isku dayaysa inay u sii isticmaasho Maya xaaladeeda way ka sii dareysaa kadib markii ay bilowday in xooga ay neefta ku adkaato habeen habeenada ka mid ah Maya cod naxdin leh ay bannaanka ka maqleysa iyadana waxay dareemaysaa in nibiri uu hoosteeda marayo dhaqdhaqaaqa container-ka gabadheeda yar ay ka dhigaysa inay ilmayso nasiib wanaagna xoogaa kadib nooleyaasha badda waa ay ka fogaanayaan containerkeeda muuqaalka maalinteedii lixaad ayuu isku jaraya Maya duleelka ayaa sii jaaxaysa nasiib xumana mindida ayaa ka jabaysa iyadoo ay kaliya haaf yar u dhinneed xoogaa kadib awooddeeda ayaa dib u helaysa kadib markii uu roob uga soo dhexgalay duleelkii ay rabtay inay ka baxdo waxay inta xigeena biyaha roobka ay bilaabaysa inay keedsato gabadheedana waxay u ballanqaadaysaa inay badbaadi doonaan intaas kadib awooddeeda ay isticmaalaysa si ay duleelka u sii dhammaystirto ugu dambeenna way ku guuleysanaysa waxay inta xigana containerka dushiisa ayay fuulaysa gabadheedana bannaanka ayay u soo saaraysa si ay markeedii ugu horeysay qoraxda u aragto si kastaba ha ahaatee baahi aad u daran ayay dareemayaan Maya waxay isku dayaysaa in badda ay malaay ka dabato nasiib xumana way ku guuldareysanaysa maalin iyadoo diyaarad ay korkeeda marayso gabadhan waxay isku dayaysaa inay maraayad adeegsato si ay dareenkooda u soo jeediso si kastaba ha ahaatee lugta ayaa dhaabac ka soo gaaraya intii ay ku mashquulsanayd habeenkan fiilooyin ee hesha iyo shabaq ka samaynaysa kadib markii ay ka dhaxayshay mid ka mid ah bogosyadii containerka sarna ugu dambeenna malaay ayay ku soo dabanaysa isagoo ceeriin ahyana cunaysa dhinaca kale heerka biyaha containerka waa uu sii kordhaya inkastoo Maya ay isku dayday inay bannaanka u saarto nasiib xumo way awoodi weynaysaa inay sii dhammaystirto intaas kadib maalintii 12-aad ayaa la gaaraya Maya gabadheeda yar ayaa uga sheekeynaysa dhammaan waxyaabaha xuma ee hore u soo martay ayada intii ay gabadheeda u sheekeynaysana Maya waxay dareemaysaa in gabadheeda ay hurdo u baahan tahay waxay inta xigeena gabadheeda waa ay hurdo siinaysaa maadaama aysan wax cunto ah u haynin waqtigu uu soconayaa containerkana biyaha ayaa hore u sii qaadaya isla filan ahna waxay dareemaysaa in biyaha uu sii kordhayo isla markaana containerka ay kor fuulaysa daqiiqado kadib Nico ayaa ka soo wacaya taleefankeedii burbursana Nico wuxuu u sheegay inuusan ayada badbaadin karin maadaama uu dhaabac xun lugta ka soo gaaray sidoo kalena uu ku dhuumanayo container gudihiisa Nico wuxuu u sheegay inuu isku dayay inuu badbaadiyo balse u suurageli weysay ugu dambeyntiina xaaskiisa iyo gabadhiisa yar iyo macsalaameynaya maadaama uu dhiig badan ka baxay qarkana uu saaran yahay inuu geeriyoodo ka hor inta uusan jarin gabadhiisa yar iyo la hadlaya Maya jacaylkii isaga u qabta ayaa u muujinaysa salaama filan ahna taleefanka batteriga ayaa ka dhacaya wicitaankana wuu isjaraya waxay inta xigeena shukulaatadii uu ninkeeda siiyay ayaa soo xasuusanaysa inuu weli jeebkeeda ku jiro intaas kadib muuqaalka maalinta 26-aad ayuu isku jaraya containerka wuxuu qarka u saarmaya inuu quuso gabadhan isla markiiba dushiisa ayaa fuulaysa waxay inta xigeena dooni caag ka samaysay gabadheeda dhexgelinaysa intaas kadib containerka ay ku laabanaysa si ay wax uga soo baxsato halka doontii ay gabadheeda saarneedna uu biyaha qaadayo nasiib xumo Maya lugta ayaa xarig uga dhagaya containerkana biyaha ayuu si dhammaystiran u quusaya marka ay ka soo baxsatay nasiib xumo gabadheedii haddana weynaysa balse qaaladeeda ayaa maqlaysa waa ina soo dabaracaysa subaxdii xigtay Maya weli gabadheeda ayaa la halgamaysa iyadoo markaa isku dayaysa inay badbaadiso wax yar kadibna shimbiro ayaa korkeeda ku hareereysmaya isla waqtigana lamaano kulumaysata ayaa korka arkaya waxay inta xigana dhinaceeda ayay soo aadayaan ugu horeen gabadh yar ayaa arkayaan waa ina badbaadinayaan marka ay arkeenna xarigan oo biyaha ku dhex jira isla markaaba way soo jeedayaan nasiib wanaagna Maya oo dhiman rabtay waa ay badbaadaysa marka ay soo kacdayna gabadheeda ayay dalbanaysa intaas kadib waa loo dhiibayaa ninkan ayaana ambalaas u dalbaya ugu dambeyntiina Maya ayaa loo sheegayaa in waddanka Ireland ay wax yar u jiraan halkaasiyuna filmkan maanta ku dhammaanaya daawadeega sharafta leh waxaan ku xasuusinayaa inaan saarna waddadii ku gaarleen 200 kun oo subscribe hadaba inagu soo biir hadii aad nagu cusubtahay sidoo kale like sar muuqaalka wax badan inaga caawinaysa mahadsanid